sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gaarigan aad u jeedaan iyo sidoo kale macluumaadka gaarka ah ee uu xambaarsan yahay. Gaarigan waa mid yar, laakiin shaqada uu hayo waa mid baaxaddeedu ay aad u ballaaran tahay. Waxaynu gudageli doonaa nuxurka sheekadeena. Waa hawl maalmeedka maalinlaha ah ee Sidow Cali Aadan. Waa ganacsi muddo 6 sano uu ku soo jiray, laakiin dadka intooda badan aysan ku baraarugsaneen faa'iidada ay u leedahay noloshooda iyo tan deegaankaba. Ganacsigeega hadda alxamdulillah waa fiican yahay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Geedaha hadda waxaa waaye liintan oranji waaye, ma fahmino, kana saytuun waaye, midkan waxaa waaye caad waaye, kaas qumbu waaye, waa buuxaan alxamdulillah, ilaah mahadle, waan la gadanooyaa, dadku waa gadanooyin. Marka ganacsiga oo beeraha in loo soo jeesto aadan u baahnayn. Gaarigan ayaa ah midka u fududeeya ganacsigiisa. Waxa uu kaga soo qaadaa beerta ilaa hoygiisa, isagoo kula soo kalaha goobtiisa ganacsi. Kobcinta dhirta waa halkudhigga ganacsadahan ka shaqeeya iibinta dhirta noocyada kala duwan. Meel aan ka fogeyn isgoyska Soobe ayuu ku iibiyaa. Dhirtu waa mid marna la quuto, marna bilic u ah deegaanka, marna la harsado. Intaas oo kaliya ma aha faa'iidada dhirtu ay leedahay, ee waxaa laga soo saaraa waxyaabo kala duwan oo dadku ay isticmaalaan. Sidow waxa uu inooga sheekeynayaa sida uu ku soo bilaabay ganacsigan iyo sida uu ula macaamilo dadka doonaya in ay ka iibsadaan. Aniga abuurkan horta waxay igu dhalatay, horta airport-kan meelahan gaarigan taxi uu shaqeyn jiray, moogtahay? Saan taxi uu shaqeysan jiray, markii dambe waxaan arkay mootadan bajaajana la keenay, moogtahay? Marka alaab aniga oo $10 kaar ku leeshi ayaa mootadii waxay tidhi waxaan ku qaadanaa $1. Bas markay saas tiri anigana waxaan yiri bal maxaa samaysaa Sid Caliyo, gaarigaa miskigadaysad maxaa samaysaa? Waan soo baay hafadan imaaday habeenkii, waan seexday laba rakaasunaan dukuday, alla subxaana wa taala aan bariyay. Marka waxaan yiri gaarigaanan ay taxi miyuu noqonaayee, meel shaqi ilaa igu raadi. Habeenkii waan seexday, waxaan ku riyood anoo geedahan gaariga igu buuxa gadgadaay. Alxamdulillah waa la qabsaday leh, alxamdulillah. Marka ilaahan ka bariyay saanu igu bedelay, saan hadda waa nabadan ku qaba alxamdulillah. Dib ma qabe, ninkii imaado, ninkii lacag badan haasto, waanu sheegaa kii lacag yaraasana waa kagadaa kan, waa labadu waa isku wadaane. Nin lacag yaraasa igama tegaay, kii oo markii oo $2 keeno kana $0 keeno oo waxba haysanin waa siinaa. Hadhow anaa isku dheelitiraa, marka waan helaa alxamdulillah, waynahay. 2016 ayuu soo bilaabay ganacsigan. Dadka ka iibsanaya geedaha ayaa kuwa xaggiisa isugu mid ah, hadba ku qiimeeya tabartiisa iyo taagtiisa si uu helo geed uu gurigiisa ku beerto. Aadan Axmed waxa uu ka mid ahaa dadkii geedaha ka iibsanayay goobtan xilligii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan. Saaka meeshaan waxaan u imaaday in aan ka iibsado geedo fara badan. Sidaas aaweed waxaa kosgaray inaan geedahaas aan iibsado, maadaama geedaha faa'iido badan ay leeyihiin oo waxyaalo badan oo macnaha loo baahan yahay ah. Maadaama gadaalahan dambe geedihii ay nabad guureen, waxaan rabnaa inaan soo celino geedo badan oo macnaha waddanka oo ka nabad guureen si ay u soo laabtaan. Waxaan rabnaa xaafadihii inaan geedihii aan ku wada abuurno ilaa ay meelihii laga gaarayo. Walaahi geedaha way tiro badan yihiin, noocyadoodu way kala duwan yihiin. Waxaan rabaa dhowr nooc inaan qaaqaato oo si aan macnaha marba mid aan ku abuuro. Guryaha way tiro badan yihiin, guri walba waxaan rabaa dhowr geed inaan ku abuuro, duu Allah karaale noqdo. Walaa wax badan ay faa'iido u leedahay, waxaa ka mid ah dhanka roobka, cimilada, waxyaalo badan ay faa'iido u leedahay dhirta. Sidow waxa uu aaminsan yahay inay meesha ka sii baxayso fahamkii iyo baraarugii dadka ee tacbashada beeraha. Dad badan ayaa lumiyay beerahooda kadib markii ay isku biirsadeen colaadaha, abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha, mana helin cid ku gacan siisa in ay ku sii nagaadaan wax soo saarkooda beeraha. Ugu dambeyntiina waxa ay soo galeen magaalooyinka iyaga oo gacan hoorsi u noqday hay-adaha iyo dadka kale ee deeqaha bixiya. Aadan u tixgelinaa beeraha la beerayay iyo ubaxyada la abuuray, aadan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay annaka waxaan u shaqeyn jirnay beeraha muuska, u shaqeyn jirnay, moogtahay? Marka abuuritaanka sembir aadan u jeclahay. Waxaan codsanaa in beeraleyda gacan la siiyo oo si ay beerahooda ay ku qotaan, matooro la siiyo, eelo loo qodo. Webigan hadda ganaane waagii oo Maxamed Siyaad Barre noolaa biyaxireen u sameeyey, biyaxireenka u sameeyey wuxuu rabay inuu meeshka soo leexiyo oo goobeen soo marsiyo dhinacan meeshii biyaha soo gaarayaan. Meelo badan ma soo gaaray, xamar ma soo gaarayaan, laakiin ilaa ibaraawe ilaa imudun iyo biyaha waa soo gaarayaan, maadaama ay badda gelayaan. Yaa in badda laga soo celiyo oo waxaan rabaa dhinaca loo soo jeediyo. Marka waxaan rabaa biyahaas oo maarata oo ganaane oo goobeen gelayaan in la soo leexiyo. Koo ma tahay? Ehe,
أدنى متكان أو قبل لامنا أفجوي قبل لامنا نفجيزه إن لو صلى بيرة عرب إسمار كنا لول وين أكجرو لول لول أوفي عنه أو واحد كبحاجره قدار كبحيسه بباي كبحاي موس كبحاي واحد كبحاي مركا ماشى أفجوي وحربا إن لو صلى حيو إلى عرب إسكلا كيره لنا وحي وبحاي هو بحانه لنا جور وحي وبحاي هو بحانه هاد أمدنا توصلنا إسميران بوهان هذي قرب لسيو أو بطان والله دي بد وحبا كمر منك وحن قدارتنا هذا اللوكينا اللي روبي مال اللوكينا أنا كم هو بهني ما فهمنه أنا كقرا بعرفنا وحوكت لي إن دتك بير لي ذا السوق اللي يم قالوينك إن أيدي بقول أبتان بيره هذا إسلامر كان وحيد قال أهل جوسيو بيرها لحدودا سي أي جوس هالشو إن أي سي وتن تعبش هذا بيرها دتك ناقة أو سوق فريق واحد قد جاي هدي لبضاع بقول يسد هذا بقول سيو بيرة الآذي مقتدي قف سكفر واحد قدرنا هذا ستة بقول دولار سيسو وحو سو سارا باباي موس دون سو سارا حقو سو قلنا حمر سو قلنا يا ناغانا تسوق فدي بكارا فدي هدي لو لو بقول لو قيبيو لو لو بقول اون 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 ايجار هنا او صدقه لو سيو بيرو كو فالنا مقتدي صدنكي سنه اي لا سو دافاي سوماليا وحا كو بدنا جريستا ديرتا تاسي او سببتي نبات غور كديغانكا وحانا دشاي اباره اس دبا جوغا تلابده سيدو ديرغلين اي او تahay ان لا هلو بلشو واخ بيرتا si ay uga badbaadaan dhibaatada macluusha. Zakariya Ahmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.